السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحيرتاي بدنا أقول تذو الله يقبضي يا تذكي أقول تورها بدأ يهوله يا كادمين وحبك ورما يرجعه أنت في جواي غفران وأنا خفر عسنا هاي هلك هاي كقاضي نوان كقاضي هلك نيجي نوان نيجي مركل أول رسالة وحنا هم بريو يدعو عبو دريا جامعة بدأ دفع عدل المانتا كقرن شبين إيسا كوي كهرريي معلمين تودا وارد كودك سوى طبعي إيا عيد كاستا وكا قايب قادته القرينتا إيا هوري هيدا إيا كوب عينتا جامعة آد إيا آد بارو مهدغا يا وارن دعايرنا وحان كدر إيا وحا قبطين تيرحاد غرب كوبا هي أو بين السنة أي أسكح سارتين وكما تنتهي وحن فيلايا بدا يبرغي إنه يسكر يوهين مراها بدا بوين ما نحسابين إنه لكن مركا اللي أغا بلع لأرك حد كواهو دلار لكن مركا بلوع دلو أغو وحن فيلايا إنه بدو بدا تاي مركا إن برغي كبدا وان عيدا قون راحين أيا قون تيد برودين ويكب عيدون تاه وأنا مستقبل كشقو إيو سو صار قوي نقدر نقوى بروذين بروذين أكسوي إن شاء الله وهير قري وحنا نقول دون دوك أنفوين دي نستاكو سيود دلالك بضا يقعنا إي كفا إيست إي أدون كنا وقفتا يولوح كبسا مرقا همبالي عن الله إنتا هو شاكو تعبتي وحيدا قدم بيا واحد من دعوة أردي كنت سوى تشيدين أيوه وحليس وكعيانا وحوينا وقوب شو قوة هذا وقوش هاي فرحتها ما راح أني قلقا في المايا أقوانا بطاك الشيء كيو ووحب ذاك هاي لحظو انت هادان كافو نافو ما رمها نوحا نمر اني سفر قولة دل كورنا وكبلا بساحل قولة دل تخيرون نوحا نقول لكم اني شعب السومالي لاندا مواطنين آد إيا آد مواطنين وضو قولة ارتهاي marka bari loo sii durkaba duruf adag ku jira durufahaas oo colaad dad wada heegana ay cadaawad sir taagan yihiin roobka oo ku badnayn oo hawada ay kulushahay dhulka intiisa badanna roob yar jirto dadkaasi oo aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda oo dareenaya waxaana aad iyo aad u soo weegayaan gobolada galbeedka way soo ducaynayeen وحاني دوري إن حقوقها لو نقضى نبتا أي قبان يدفاع دلكي كجران إيا هوروها كجران إن قولها قلبات لو لادر إيمان ولادر إيمان هذا سو نويت وفتك إياك وحيوار كي قولها دي مريك قولها دي قلباتك ودرين كودي موجين آية وآنو كوكي لهاي وقويمت وكواك تاغن إن لقيم صدان نبتا أي كجران يدفاع دلكي aan iyo aad iyo dadkaas u muujeenaad kaysi wadanimo iyo inay xaqiijiyaan qaranka Soomaaliland sidii lagu hirgelinayay mar maal dhig iyo dhaqaalaha dhammaan gobolada ka sameeyay hadba se kolba cidii ay hawshu saarantahay marka ay ku ay u taagan tahay ayaa koobadka ah oo hawsha bilaabo waxaan ugu bishaareynaa in ka wakiilaha gobolada galbeedka dhamaatiin in Soomaaliland tahay far kaliya ma jir kaliya oo haday qofka farta xanuunta ama cid xanuunta uu xamsanaya haday wax ka wari ku dhacana uu xamsanaya in dhamaan Soomaalida kala mid tahay hawlaha ay ku jirtaan ee difaaca qaranka iyo askaysiga ah iyo wadanimada qarankiina ku haysaan inuu ilaa xarun ka gaaray ah hawsha jira inuu kala mid ee kala mid ee gobolada galbeedku oo kala mid tiin ayaa dadka gaarsiinay waana hubaa in kala mid tiiro shucuurta waxa ka bilaabatay gobolka ugu horreeya saaxiibada soo maray mid walba ka kala ka sii shucuur bada taasina waa iga war aad iyo aad baan isu salaamayeen aad iyo aad baan idin nabulayeen idinna saasi leeg baatiin waxa aan rajeynayaa in xilka la xoojin doono aad iyo aad iyo isku warhaynta socdaalka intaas aan keenay barbara waxaan u hadlayaa waana maraya intii hore shacabka ka bilaab jiray dadkeedu saahayo dadkeedu saahayo لكن dadka inta badan quraan quru sheegay intooda badan dadooda ku ekaada intooda badan waxa laga yaabaa wiil ama gabadh ayuba kaliya noosha noolaado xitaa aan guursanina mas'uuliyad ka carra gabadhu sidoo kale ku dhameystay
mid boys school kaga yaal gaaba oo la rafaraya mid qoysas badan iyo family badan oo la rafaraya mid bulshada caa u joogaa oo hawshiisa u turaado oo intoo hawshiisa heer kastaayaa dantooda ka shaqeeya marka hadba meel waliba waxay wax ku noqotaa kulba hoggaanka ay hesha ee hawsha u haya bara shacabka berbera waxay hoggaan u amaanta dad aad iyo aad danta dalka u shaqeeyay gobol iyo mayor iyo degmo iyo shaqaale oo sabab markii aan ka soo baxray madaxtooyada waxaan la soo maray magaalada magaalada waxaad moodaa roobku aad u dhulka ka dhiga ee tan dadku ku qoraa waa la waayay waxaan ku amaanayaa madaxda gobol iyo degmada ee berbera inay dhir kaga dhigeen magaalada sida dhici roob oo kale oo maanta magaalada qofka soo mara ee sanad ka maqan magaalada iyo wadan ereysan oo hara oo noolal saalo aad arkayso hawlqabadka wadooyinka iyo nadaafadana waa ugu dareynaa oo nabadna waa ku jirtaa waa la dadaasheen waa isku duubantiin meelaha qaarkooda dagaal ka jiro abar ka jirta biirka lama hayo waana muujiseen maraal baxnimo horeeyo dee in badan magaalada joogteen iyo caalamka la xidhidhaan oo tartamaysaan iyo aad iyo aad baan bogaadinayaa weliba dowladda hoose ee berbera iyo guddoomiyahoodu hawsha ay magaalada ka qabanayso nadaafadda ah nidaamka ah ee mustaqbalka rajo weyn laga qabo inay noqoto magaalo qaadi karta caalamkoodu isugu yimaado maalin hore berbera ka hadlay waxaan ku yidhi inuu markaa meyrku cabdishakuur ahaa iyo kii ka horreeyimid ahaa waxaan doonayaa berbera inaad u diyaar garowdaan in afafka adduunka lagaga hadlo dhan lagaga hadlo berbera oo qof dowlad kasta aad uga joogtaa tira berbera aan gaaro oo aan soo arko oo dadkooda ay ka arkaan tira rajeedu waa muuqataa maanta wadada ku wada shacabka waxaan ugu soo noqonayaa xilka haysteen waa sii kordhinaysaa wiil iyo gaban erhoor iyo carruur culum iyo caamo dadku waxay idhaahdaan berbera waa sodo waa hooyo mar haddaa magacaa qaatay waa magaca ugu weyn ee bini aadmiga hooyada iyo sodohdu cid walba waxay siiyaan nabad iyo nolol iyo nasasho intaa hooyada iyo sodohda uba laga hela dad kale halka iyagu wax gaarsiiyaan ma gaadho mar haddaa magacaa qaateen somaliland iyo caalamka somaliland maraaya iyo cid ka soo joogta intaasood sii dadaashaan oo dowladu halkaa joogtaan kor uga sii qaadaan oo ummaddu u soo horwoodo berbera iminkaba magac wanaagsan bay leedahay waxaan ku abaneynayaa reer berbera dekedda ulama ahayn dekedda berbera waxay wan ka gashay afrika oo dhan ay tukoodo qotay waxa la qiyaasanaya waxa u badan dadka loogu taga meesha ay ku dhaqmeen marka farsamada iyo dekedda degdegeeda iyo dejisarka laga eego waxaa lagu darayaa ammaankeeda dadka jooga si ay u dhaqmayaan qofku isku aamini karaa xoolihiisa ma ku aamini karaa waa ilaahay mahadii muddo yar oo 20 sano ka yar oo waqti yar oona burburka awdan ka soo baxday shalay berberisa ahayd wixii 30 baan garanahay 30 sano ka hor haddaa dib ugta berbera markaa 30 sano in halkaa ay soo gaari berbera waa ku amrayna shacabkeedana saasaa ku dardaaraya waajib kalaa idin saaran baddii iyo berhelii baddii baa weyn baan lehay dee idinkaa bilaabay wax garanahay deeda inta kale dadka tababara oo aadna u barta tacliintan ee badda kuna tala gala dee inaad soomaalida dhan bartaan sidii wasiirka tacliintu sheegay inuu habaryo galbeed hal wadar kuwa laga baxaa dee qolada aan baddaba aqoon intay la egtahayna inaad waxbartaan baad ka rabaa oo soomaalida dhan 80% soomaalida wax laga yaabaa inay badda cilmi ka haysa dee kale dadka halkan jooga ee reer berbera ahayn dabaasha yaqaana midee la waafirta ka taagay ummadda oo dhan oo caynka xilkaasina wuu idin yaalaa qaata oo ma dibadda sugeysa si xoojiya akaadmiyada iyo ninka abuuray cabdicasir aad iyo aad baan ugu ducaynayaa oo hambalaynayaa waa hawl weyn oo dheer raggaa jaamacada ka soo baxeen caalamka meel baa taagay waxaan kugu hambalaynayaa adoo la taliya oo dekedana la taliya oo shacabkana iyo dadko dhan ba dekedda iyo maamulkeeda la taliya ka inaad ka sarreysay maanta afrikaanka qaar badan oo iskalaas ahaydeen oo isku jaamacad ahaydeen oo dekedaya lacag haya inay maanta dul ka dheeraysay cadrigaa firdaada adaas leeyahay waa kuwad ka tahay taladaadii aad siirisay dekedda iyo tabaabsha aad iyo aad baa maadsantihiin soomaaliad ha noolaato sanadkan hawl wadan bay noo taagan shacabu doorashay difaac bay noo yaala waa laba hawlood oo culus labadaba waajibkeeda ka gutaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu